الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام يا وسيرك أمنيقة يا عيدنك أسولبتا يا عيدنك مرينسك يا عيدنك أسولبتا يا سمنا بيسا صحافة قدوميها قبلك دمان مرتشرف تكالي وحمد السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب shirkan waxaan ugu talagalay inaan waxyaabo badan oo wacyigelin iyo amaro isugu jira oo ku saabsan 1 August inaan ugu sheegno dadweynaha marka koowaad dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga inay u hoggaansamaan awaamiirta iyo meelaha iyo waxyaabaha loo diido oo meelahan baabuurta la dhigan karin oo ay ka mid tahay barxadda ilaa buundada inta u dhaxaysa baabuur lama dhigan karo laga bilaabo 31 bisha lama dhigan karo baabuur waxa weeye inay waxa la wixii amniga laga wada shaqeeyo dadweynuhu qaybtooda ka qaataan xaafaduhu qaybtooda ka qaataan ciidamada amniga la shaqeeyaan cid kasta oo ay u arkaan inay amni xumo ama wax sameynaysa ama ay ka shakiyaan inay la wadaagaan xogta ciidamada waxaa xiran wadada marka laga reebo gaadiidka xoolaha sida 31 bisha 5 galabnimo way xiran yihiin wadooyin ilaa laga maro 11:11 barqanimo 1 bisha ah wadada waa xiranta gaadiidka cid waliba meesha ay joogto waqtiga ayay ku sugnaanaysa ma jiro isu socod marka laga reebo xoolaha oo iyaga meelo gaara la marin doono maahane way xiran yihiin gaadiidku sidaas uu xiran yahay waxaan codsanaynaa in loo hoggaansamo inaan waqti layska dhumin inaan meel in lagu celiyo qofku oo meel intuu meeshiis ka tooy meel kale in lagu celiyo cid aan warqad wadan oo warqad dhaqdhaqa oo la ogeyn gaadiidku sidaas uu xiran yahay marka laga reebo wixii la ogyahay oo uu fuuda marka laga reebo kuwaana warqadahooda iyo magacyadooda ayaan u soo gudbin doonaa ciidamada kantaroolada dhammaan Puntland waxaa lagu amrayaa inay adkeeyaan kantaroolada inay wax ka bedelaan say u shaqeynayaan waxaana imaanaysa in lagula xisaabtamo cid kasta oo kontarool joogta in lagula xisaabtamo hadday wax hagaajisana waa lagula xisaabtamayaa hadday wax xumaysana waa lagula xisaabtamayaa xisaabtan baa imaanaya ma laysaga ma loo dulqaadanayo in inta kontarool iska jooga suuq rabo yeelo qofku rabo lacag ka qaato qofku rabo sii daayo qofku rabo iska xanibto ma dhici karayso waa lagula xisaabtamaya ciidamada guud ahaan waxaa laga rabaa inay heegan buuxa galaan meel kastoo ay joogaan iyo a kastoo ay ku sugan yihiin inay heegan buuxa sidaa awalba ugu jireen inay laba jibaaraan loona diyaar garoobo cadowga kala duwan mid qarsoon iyo mid muuqda labadaba in loo diyaar garoobo waxaan leeyahay haddii ilaa hidmo waan isku soo noqonaynaa mararkana waa kalena waa hadleen waxaan u digayaa dadka qoryaha wata oo xalay qaar ka mid a laga qaaday ciddii laga qaado inaan loo soo celinayn ciddii qori sidataama staaf ha noqoto
ama ha noqoto shacab ha noqoto ama ciidan ha noqoto ciddii qori magaalada la marayso oo aan shaqo ku jirin waa laga qaadayaa loona celin maayo hadeerba hadhow intaa qaylqaylin lahayd ujeeddo kalaa laygalayaa intaa oran lahayd qoryahaaga xafido oo gurigaaga dadka mas-uuliyiinta la socda waxaan ka codsanaynaa hadday guriga geeyaan qoriga in la xereeyo askarigu isagoo keligiisaa soo noqo laakiin isagoo qori wata hadduu suuqa ku soo noqdo oo qaad doona yidhaahda waa qabanayna qorigana waa la qaadaya madax khasnada dowladdu ku dhacaya lala soo celin maayo qofkii qaylin lahaa waxaan leeyahay hadeer hadeer ka taxada dadka qoryaha loo iyo dharka shacabka isku wata kuwaa maxkamad baa la saaraya waxaan u degayaa dadka beersoolka ku dhegsada oo aan mas-uul ahayn oo aan ahayn wuxuu ka shaqeeya la aqoon oo laga yaabo inuu xumaan ka shaqeeyo inuu mukhaadaraad ka shaqeeyo ciqaab adag buu mudanayo ciidamadana waxaan u degayaa inaan inta laga fiiqa la sii dayn waa la xirayaa cidalla ciddii aan mas-uul ahayn oo beersa lagu qabto waa la xirayaa maxkamad baa lagu geynaya dadka meelaha wadada soo galay ama meelaha dowladda hor degan ama goomistayaasha meelaha sharci darrada ah ku yaala waxaan uga degaynaa inay degdeg uga qaataan alaabto oo meel munaasaba oo ku habboon ay tagaan meel munaasab guryaha dowladda ciddii wax ka hoos dhisata waa la duminaya amar bay ciidamadu u qabaan waa duminaya waxaan u rajaynayaa inaan rajaynayaa dadweynaha iyo ciidamadaba guul iyo kheyr iyo dadkoo dhan waxaan leeyahay ha la wada shaqeeyo ha la feejignaado dadweynaha ha deerba shaqeeyo oo habeen iyo maalinba shaqeeyana aada baan ugu mahad celinayaa soo dhowaadaan leenahay xogtiinnu bixi maysaan leeyahay xogtiinnu bixi mayso xogtiinnu waa asturan tahay ha ka baqino xogtaadu baxdo wax alla waxa rabtaa sheegi kartaa mana la odhanayo hebel baa sheegay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaadinoo dhameeyey wey runtii meelaha waxaa loola jeeday wax la wanaajiyo dadku iyo arkin wax la hubinayo nin walba nabadgeli waa u dan waa fayil dan oo ahayn ma jirto waxaa kan la wada o dhan waa dan ummadda u dhexaysa dantana waxay rata qol meeshaysi inuu ka dhowra runtii inin lagu xumayn maayo wax lagu dhibi maayo ciidanku waa ciidankiinii ciidanku waxay u taagan yihiin badbaadada ummadda ciidanku waa og yihiin in shacabku xukumo ciidanku waa og yihiin dhaqaalaha in shacabku bixiyo ciidanku waa og yihiin sharafta ummaddu ka mudan tahay ciidanku waa og yihiin waxa lagu sheegay inay tahay cashuurta la qaadayo gabadh intaanta yaroo yanyada galaysa ilaa nin ganacsiga ninku sida u dhexeeyo laakiin waxa la rogayo waa nabadgelyo nabadgelyo walba waa udan weyn nayo arrintaas oo arkin in lagu xumeynayo ninkii gafsamay gafkaa lagu qaadayaa waa gaf geystay kii gafka aan geysana si sharaf leh iyo wanaag iyo xushba lagu soo dhaweynaya qofna xumaanlo lama jeedo qof wax mataysta waa lagu qaadayaa kii wanaagsan wanaagsan gacanta lagu dhukanaya waa lagu soo dhaweynaya kii da xumaan la yimaadana ummadda in laga qabto weeye dadka waxa loo sameeyey ciidamada nin qofka xun oo dadka u dhalan karin in ummadda laga qabto suusan kii ku wanaagsanaa oo shaqaysanayay oo nabadda ku joogay wadaadka ahaa tukaanayay dantiisa qeeranayay ganacsiga ahaa ka shaqaysanaya wanaag iyo wanad ka shaqaynayay hadduusa helin kii xumaa in wixii ka qaban lahaa dee ma shaqaysan kaa nidaamna ma jirayo ciidanka inta loo soo intaa weeye wuxuu dhowrayna waa ummadda iyo sharafteeda iyo wanaagga iyo dalka dadkiisa intaas inaan ku dalagaso raxmaan raxiim taliyayaasha ciidamada oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka puliiska taliyaha ciidanka daraawiista taliyaha ciidanka suuugta taliyaha ciidanka daraawiista maalmaha hadalka ma jira taliyaha ciidanka mariniska bnbf taliyaha ciidanka suuugta wasiirka amniga dowlad goboleedka puntland bada saxaafadda intii kaleoo hadda aan ka tegay oo ugu horeeyo saaxiibkii cabdilgafaar oo hadda gadaal ka yimi dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaam bad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulankaa ka soo qayb gashay oo uu ka mid ahaa jeneraalka
ciidanka daraawiishta taliyaha booliska taliyaha ciidamada isluubta taliyaha ama agaasimaha ciidamada biisa ama hay-adda biisa taliyaha ciidanka badda iyo taliya ku-xigeenka ciidanka isluubta maaha markii ugu horeysay oo kowda August la xuso waxaa jiray marar ay ka mid tahay markii Puntland la aasaasay sanadkii koowaad sanadkii ku-xigay 1999 oo si aada u miisaan badan oo aada u xoog badan loo xusay waxaa jirtay marar kale oo iyadana saasoo kale annagu ka xukuumad ahaan xukuumaddan uu hogaaminayo madaxweyne Saciid Cabdullaahi waxaanu go'aansannay maalinta kowda August maadaama ay tahay maalintii Puntland la aasaasay haddana ay kusoo beegantay 12 guuradii jiritaanka Puntland in si dhammaystiran deegaanka Puntland oo dhan looga xuso caasimadana lagu soo bandhigo Puntland iyo waxqabadkeedii iyo meesha ay 12 sano ay gaartay.